filahay macnadaro u abuurtay ma jiro. Bulshada iyo Soomaalidana waa dad vulnerable ah oo fragile ah oo jajaban oo meel boog tahay wey. Waxaan qabaa fikradda keenteen fikrad ka fiican oo qof bini aadan ku fikiri lahaa maanta duruufta lagu jiro 2024-ka inaysan jirinin. Fikrad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan wey, laakiin waxay u baahan tahay matoorkii, waxay u baahan tahay lugihii, waxay u baahan tahay nalkii, qolofkii gaariga baad keenteen aykilkii, laakiin ka shaqaysiintiisii waa wax shaqo badan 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 u baahan. Isuma sheegayna duruufta Soomaalidu maanta ku sugan tahay bannaan iyo gudo labadaba, kuma noqonayna dhalinyaradeenna. Waa arkiisan dhibaatada kanad ugu dambeeya oo lacagta loo ururinayo magafaha ku xirnaa boqolaal kaleeto oo aan magac lahayn baa jira, oo magafaha ku wada xiran, oo aan famili lahayn oo saaxiib lahayn meel walba. Marka waa lagu dhibaataysan yahay. Marka fikraddan horta waa fikrad aad u wanaagsan oo qurux badan, laakiin waxay u baahan tahay in la dhiso. Qaabkee loo dhisaya? Marka anigu waxay ila tahay horta qof walba inuu muhiim yahay in la dhex geliyo. Ilaa 12 urur ama 12 program oo aan kasoo qayb qaatay, waxyaalaha ugu iisan ee wax ku burburaan waxaa waaye yaan loo joojinin. Kabacdi marka dambe gruubka kugu soo haraa sii kala barmaya, waa la sii soconayaa. Adiga saa usocotid waxaad tegaysaa sagxadaa tegaysaa marka dambe. Marka mar walba oo dul qaadan kartid oo wixii la ballaarin karo oo la soo gelin karo qofka oo la qancin karo oo maaragtay wax loo sheegi karo, haddaad diinta intiina taqaana, markii Nabi Muuse loo diriyay Fircoon waxaa la yidhi u tag Fircoon waani lacalahu yatadakkaru aw yakhsha, waxaa laga yaabaa inuu wax fahmo ama Alla ka dhowrsado. Ilaahay waa oga inuu Fircoon waxba fahmay, laakiin haddana waa in loo nasteexeeyo qofka. Anu marka waxaan qabaa fikraddan qaba waxa weeye, waana qabitaan keliya maana aan ka shaqayn doono, waxa weeye horta tiimkii aad sahayseen ama ha noqdo Ilkacse ama Idris Bebe ama inta aaminsan fikraddaani inaysan fikrad saxa ahayn, ama Shiine Culi ha noqoto, ama ragga social media ku jira ha noqoto, ama kuwo badan oo qabiil ahaan u diidan ha noqote, horta raggii waa in la doono. Kow, iyaga laftirkooda waxay u baahan in la doono. Labo, waxaa jira dhalinyaro badan oo aamusan oo aan labada guru midna ahayn oo iyaguna raba inay faa'iido ama fikrad ku darsadaan meeshaan, talo ku darsadaan, oo hadda ragga shaashada saaran keliya aanayna rag badan baa maqan. Rag badan oo waxaa jira u arkay waxaan in dhowr beri ku dhammaan doonto, hadal iskaga dhammaan doonto, mowduucuba easy yahay. Waxaa la rabaa marka si ay barnaamijkan u noqoto detailskiisa waa ka wada hadli doonaa, private baa kaala hadli doonaa. Laakiin waxaan qabaa inuu qof walba muhiim yahay, sida Alla sidaan wax iskugu soo jiidi karno oo dhisi karno oo mataqaanaa aan dadka isugu keeni karno inaan isugu keenno. Kii jaga raba inaan siino, kii raba in la yiraahdo waxaan adaalahaa in la yiraahdo waa lahayd, kii raba qabiil ka fakaray in lagu qanciyo la yiraahdo kaala soo dhexgalo adigu qayb ka ahow oo mataqaanaa arag oo maaragtay, tii gender ka fakarayso dhahayso meesha rag baa u badan dumarka waxaa laga siiyo in lagu magaciisiyo, kii isle macnaha reerkaaga waa laga tegay ama waa la magaciisay warkaalo adiga walaalo Soomaali haddaad rabti inaad hormood u noqotid waa kana wax ka dhib badan male Soomaali soo dhowo. Adiga marka inay noqoto fikraddan in lagu baraaro oo muhiimadaada ay noqoto fikraddan inay shaqayso aysan noqonin keliyaliyad Norwayna waan joogaa, waxaan yani Norway marka laga hadlayo nabadda Nobel Peace Prize waxa la lagu bixiyaa waa waddan nabadeed sidiisaba nabad ah. Marka micnaha nabaddu ay leedahayna waxay yani waa prosperity iyo barwaaqo laga dhaxlaa markastoo nabadi jirto. Anu marka waxaan bilaab garaysanahay arintan inaan hoos u galno, hadda shaashada dusheeda inaan ka gelin, laakiin hoos wax badan u dhaqno, dibeydiyo badan la galo, maxaa horta lagu diidan yahay, maxaa lagu raacsan yahay, dad badan inaynu ballaarsanno, inaynu ku talagalno caqabadan si nabadgelyo in looga gudbo.
فكرتنا هو فكرة وحان أمنا هنا إن ما صوم مرين سنادي وجود بفكرة نوعان وكرتها إن لك عيو لأن يلا ليلة هذا هذا وحلو قد بدونا وقت أي عضين دونان أو عدكو ذا يكون علبه دونان طبعا سنة قاعدته لكن ولا جاي يجرين لجليه أو وقت لجليه ده المركا كدبنا عن وجود من سين وحول سن لعين وديري يقرأ لهذا وحنجعل مر بين هذا الكيك كوبه arintan in hoos loo dhaqo oo tartiib aan wada hadalno oo si degan aan wada hadalno hadalladu taagtaagneyn private loo wada hadlo waxa la xalin kara private lagu xaliyo meesha la iska diidan yahay private la isu sheego waxa la sixi kara private la isugu sheego taas aan qaba Soomaaliya ha noolaataan leeyahay ha israacdo marka la maarano wiilya abtigiisa nahay wiilya adeerkiisa nahay marka la maarano qof kasta waxa waay oo Soomaaliya waa muhiim غير والبا مهم غير كأوير يكون أقوى بالارن أنت بقى وحنا كي جت يا وناج يا خير بنك جت يا شرمو إن شاء الله هوسنا وكون على دونا واحد يا وصاب كاجا دقيسونا أدر دونا إن شاء الله بدي ما سنت هاي إن شاء الله ووصاب كي ده إلى الصحة هذا إلى هاي إدمو الأدي هذا وما سنت هاي تقولي أنا أول حل لنا إن شاء الله أوف كسبة أو مارتي لا مش كان نقلة القادنية وقسلامي وقدومي شرفي كرام على الإلهي حل كاجا كوكو أسطرو آمين والله سيدو كلت إن شاء الله أدر شرم وكو سلام يا بوي شرم بوي أكاق هذا در سلام الله يا در ما يرات اللي قاعد شرم وكد دقني يا شرم عدك سي مركب وصح أوكي بنادر أكسود وين يا وحر ربا أصحاق الدعوان سينا بالصوير كوبتان أدلست مارت وقت مارت أوكي كوبتان إن شاء الله Okay, okay. Horta dhamaan way salaamay dhamaan dhalinyarada meel walba joogan special adiga fanaanka caanka ah Sharma Boy iyo aan timbo. Aan fikirkayga hadii xagga dhalinyarada wax yar oo hor maro magaalada xan badan ba jirto xan is ogaada fiican gobolada Soomaali waa stadio kala duwan oo gobolada badan oo kala duwan hata kala lahjada ah oo lahjada Soomaalida hata qarba meela qaar is fahmeenin marka waxaan rabaa xan badan iyo xoraansi in la sameeyo marka dad baa haajir waxyaalaha ku dhaliilayaan hal yarkan barnaamijka wado wuxuu ka soo jeedaa state mucaarad ah oo Puntland la dhahay oo dawladda Soomaaliya gibi hanba xiriirka u jirta wada shaqeyn la leh marka uu waxyaalo oo Soomaalinimo laga hadlayo haduu sheego sababta marka nambarkaas uu dhaliilay noqonay maadaama la dhahay state mucaarad uu ka soo jeedaa oo madaxweynaha dani oo hoggaamiyay wixii dhan ee dawladda xiriir lahayn xiriirka la isku jiray yarkan maadaama kasoo jeedo state mucaarad ah ma ka hadli kara Soomaalinimo iyo dhalinyarimo inuu maskaxiin u hadlo waa maya imaanaysa ma taas waa dhaliilay noqonay iyadoo aan la arkin gibi ahaan dhalinyarada state-dooda dhan oo meesha aysan joogin mid kan waxaa ficnaad in barnaamijkan markuu soo ifbaxay internet baa la haystaa platform oo waxaa la haystaa oo sidee marka in marka xuyaad lagu soo korkariyo platform social media oo kulamo badan la qaato xataa gobolada la isku booqdo kulamo la sameysto dee waqti dhalinyaro badan gobolada dhan qaar baa mutacallimiin ah jaamacada ay fikrado fiican hayo dee wax soo cusin karo marka ma ahayn qadiid in hal mar inta soo baxdo iyadoo haddana qarax iyo dhibaato dhacday si toos ah oo mucaaradnimo la bilaabay marka haddana kacdoonka asan filayo dalka kacdoon uu ku jiraa laakiin kacdoon oo maanta oo dowladnimada dhisan iyo maamulada dhisan in la hajuumo ma ku haboon maadaama dib u dhis ku jirna marka dib u dhiski hadii la burburiyana waa sagxad altaga marka justin hadda adduunyada dhan waxay ogtahay cadawgu ugu geysto taas waxa rabnaa in taariikh dhalinyaro anagoo kala ah 20 jirada anagoo kala ah hadda haygan waxay ugu jiraan furmaha joogan oo tii waxbarashadii kasoo tagay qoriga qaatay Jubaland joogo Hiiraan joogo meel walba daafaha dhan gobolada Soomaaliya marka waxaan rabaa kuwa inaan dhiirigelino anaga xataa hadii oo army aan ka baqayn qoriga qaadano hadii khidmad aan ku caawin karno dhalinyarada xoogaa gift fiican aan siino taas waa muhiim marka in hadda maamul hadda oo curasho ah oo hadda la barbaarinayo in la dudumiyo waxna dudumiyo wax isa ka fiican marka justin aadan ugu weyn aan just just ada gugood noqdo de automatic de dhalinyarada codkooda soo baxay marka dhalinyaradana madaxweynaha ay rabaan codkooda siinayaan waana usaan guuleysanay marka aan waxa qaba marka barnaamij noocaas ah in aan la degdegin oo aqliyada laga shaqeeyo sanka xalana marka wax yar aan ka hadlo xalana safaaradaha degan Europeanki oo dhan Mareykanki wixii oo dhan sababa amni awi u degan yihiin kullu way iman karaan caasimada Muqdisho way iman karaan laakiin way baxayaan
ما فهمت marka qaar kood noqta dawladena dawladena waxa la siiya support yar si sumaha wal caawiya oo ma qabna anaga ma qabna madaxweyne dictatorship ma waa ognahay madaxweyne walba wuxuu leeyahay TMD uu leeyahay 4 sano kadib waxay raad u buuq sameeyay shacabka ku kaco uu iska baxa marka Bangladesh oo kala manihin Bangladesh ha warta 24 sano meesha fadhiisay hadda oo Hassan laba sano u hartay labada san maalin ku dursan karo saaxib ala wadaadkii hore buu baxay dawa adina tartiibka gurigan filada hooyada ma laha sooma marka saas waaye marka mowduucena iyo barnaamijkeena horta koow xarana iyo heblaaye iyo dawladda intaan isla gaarin halaga bilaabo horta qabiilka in la dilo dhalinyarada inay mid noqoto hadda dhalinyarada Soomaaliyeed meel bay joogan waa dad asxaaba ku TikTok laash oo isku imaadaan oo is soo dhaweeyaan markii la is arko runta isku jeego waa la is jecel yahay waa la is garab salaa waa la is walaalsada sidaas oo kaleeto haddana saas ay tahay qof walbeeto markii la fiiriyo qaloobtiisa qabiilkiisa ka gadan qabiilkiisa wax weyn la ah markii taada loo fiiriyo laakiin waa la is jecel yahay marka horta koow dhalinyarada isugu duubnaato waxaan qabiilka ah in la dilaa barnaamijkan qabiilka ah in la dilaa qof walba qabiil aan lagu tirnayaa aniga qabiil aan lagu tirnayaa adiga qabiil baa lagu tirnayaa qof walba qabiil buu isku xisaabinaa marka wax howlaha waaweyn iyo xalana iyo dawlad iyo arsal ma gali karno waxa isla gaarin ma gali karno horta dhalinyarada kuwa heshiisay oo isku imaado oo ka dib inay noqdaan sax sax su'aal uu weydiinayo oo jawaabo walaalkay horta waa maasan tahay horta waxyaalaha hadda su'aasha ku bilowday waxay ahayd ma ilaawin waxa lagu xisaabinayaa inaad tahay macnaha lagu fiirinayaa maamul goboleed inaad mucaarada inaad kasoo jeedid mucaarada inaad kasoo jeedid niyo horta aniga meeshaan kasoo jeedo ma tirtiri karo oo qodob koowaad qodobka labaad waxay tahay state kasta qofka kasoo jeeda fikrad uu keeni karaa maaragtay kan Muqdisho jooga kan Garoow jooga kan Hargeysa jooga kan meel kasta jooga fikrad uu keeni karaa fikradiisaasna dadka uu ku soo bandhigi karaa maamulkeeda cid kasta ha yeelato waxaa ku soo haray arrinka hadda Soomaaliya oo dhan way ogtahay shabaab inuu yahay cadowga koowaad ee waddanka cid kasta qirxinaysa cid kasta dhibaataynaysa hal qabiil keliya ma taarget garaysanayaane waxa meesha dhalinyaro joog dhan ay taarget garaysanayaan intaa markii laga yimaado xalana dad ku jira xamoodin in amni keliya bro u joogaan Soomaaliya meel loo soo raadsado amni ma aha fahmisa soo xaaladda maanta ka taaganna waa wada ognahay sidoo kale Soomaaliya wax kasto oo ka jira ma maqlasan Soomaaliya wax kasto oo ka jira waa project waa mashruuc mashruucaasi wuxuu yimaadaa inta hadii maanta qofka qaraxa abaabulaya qofka amniga ka shaqeynaya hadii noqon lahayd atmis haddii ciidamada loogu daray loogu dar labada sano haday noqon lahayd hadii ku xalana jooga noqon lahayn had mashruuc waxay ku heli karaan mashruuc amni waxay ku heli karaan in wadanku dhibaato ka dhaco fahmisan wadanku inuu dhibaato ka dhaco bay mashruuc ku heli karaan gaariga xabadu karin oo la yiraahdo hadda bullet proof ka la dhaho hadii uu san qarax jirin xabadna dhicin ma la iibsanayo so wax kasto Soomaaliya ka jira waa mashruuc hay'adda kufsiga qaabilsan haduu kufsi dhicin ma shaqeynayso lacagna ma helayaan insaan saw marka wax kasto Soomaaliya ka taagan waa mashruuc qabiilka lagu sheegay laftigiisa waa mashruuc marka ruwa ma san tahay asxaabta kalena waqti la siinayna insha Allah fikradana qof kasto waa diiban kara dad badanaa meeshan saaran oo fikradana ayagana doonay inay soo fuulaan id kasto waa soo dhaweynaa waa leenahay ha okay okay banaadir waxa la yidhaahday ci assalamu alaykum waxba joogtaa banaad oo qofaha qofku ku hadalka dhameystay dadjiyada jiin in qofku inta hadalka wado wa alaykum salaam horta dhamaantii waa salaamay dhalinyaraynta meesha saaran oo sharma boy baa laga dhex galaan malee waa sharma dhameysay oo kugu xigay walaal macaan ku soco adaa kule diyaar wayan aad dad ma tahay horta waa salaamay adigana waan ku salaamay labadina sharma meesha isgara fadhiyo horta mid laba arrimood baan rabay inaan ka hadlo midna waxa ahayd su'aal ka qabo maxuu ahaa kacdoonka dhalinyarta la sameeyay midna waa mid kale oo waa miyey aragtidu leeyahay ama mid dhow ha noqoto ama mid fog taas waa mid tan labaad baa waxay tahay markaynu kacdoon dhahno kacdoonkii keliya ninkii samawadaha oo keliya ma soo dhaqaaqaya inaan gubeed walba dhan baa ku soo hoos dhuumanaya
laga yaabaa adoo rabay inaad wax yaroo simbala u kiciso kacdoonka ina uu 390 degrees isbedelo oo meel kale uu ka dhaco. Hadday dhalinyartaa Soomaaliyeed kacdo, dadkan meesha jooga ama maamul goboleed ha noqdaan, ama laguma maqlo hel walaalo maya kubatu akhri. marka maxaa qorsha ah, maxaa tiri igu celin? Waxaan ku wadi haddii kacdoonka lagu dhawaaqo ay dhalinyarta isku afgartaan, waxay noo baahannahay qorshe. Markii la kacaana waad og tahay madaxdeena maanta joogta kulli inay dambiilayaal yihiin, way iswada ogyihiin. Waa mid dhiiggii Islaamka iska banaanaystay, waa mid muxuu ahaay hantidii iska xalaalaystay, way isku wada jiraan. Maalinta ay dhalinyar istaagto, hal qof oo joogaya male waddanka waa laga kala cararayaa. Kacaankan maxaad qorshayseen waddanka inaad say u daba qabataan? Waxaan qorsheynay horta ururkan hadda KDS wuxuu furan yahay laba isbuuc isagoo furan. Waa aragtaa dhibaatada buuqa iyo qaylada iyo adduunka dhan oo lagu kiciyay waa ujeedaa. So laba sano hadduu furnaadana qof kastaa uu dareemi karaa siduu noqon doono ama noqon lahaa. Marka haddii dhalinyartu isku timaado ay tashato oo barnaamijkan hirgalo, waxaa noo qorshaysan in meel kasta xafiis ka furano, cid kasta oo maaragtay dowlad kasta oo markaa timaada aan maaragtay lana shaqeyno lana xisaabtano. Hadda laakiin qorshihii baa wadnaa, markuu fikradu bataan oo wixii noo hirgalaan qof kasta markaas fikraddu keeno unbuu sii soconayaa moogta. Waxaa laga yaabaa maanta aan fikraddii baa keenay inay dad kale ana igala wareegaan hawsha, oo ayagii shaqadii ay qabtaan oo ayagii fikraddii keensadaan uu barnaamijkan weynaado. Waxaa laga yaabaa waqti baa leeyahay, waqtigii hadduu dhammaado dad kale laga yaabaa inuu maaragtay barnaamijkan la wareega. Marka de hadduu dhacdo horta in maaragtay dhalinyar isku soo baxdo, ujeedkeenu wuxuu yahay in guud ahaan Soomaali oo dhan dhalinyartooda saa ku midan lahayn aan ka shaqeyno. Waan gartay, taasi waa mid haddaba anigu kacdoon saan ka aaminsanahay, iyo aragti ahaan iyo muxuu ahaayey arrimo saan oo kale la xidhiidha oon horey usoo diraaseeyey. Waxaan ka arkay baa waxay yihiin maanta kacdoonka laamahaas oo dhan maad haysatiin professor iyo maba ayna gaarin ba dad dhalinyaro isku imaaday oo qaarkood u badan yihiin hadda sharma booyo uraa shiikhow adaa ku watay aan waxa aaminsanahay barnaamijka hadduu sii socdo xasan sheekh maxamuud cabdi inuu labada soo qaadan doono, taas aaminsanahay. Inagu Soomaali baynu nahay oo waynu isgaranaynaa maanta, cidna isaga warrami mayno, ma garado. Meesha waan arkayay hiil walaal isagoo wada oramo muxuu ahaay ku dedicated garaysan yahay mawduucu, waana ku raacsanaa kaa hore mad garabaysaa. Laakiin dhacdadii xanuunku leedahay Muqdisho ka dhacday xeebta liida, Allah una xarisada dadkii wax ku noqday iyo muxuu ahaa dadkii dhaawacana Ilaahay dhaawacooda ha u dhayo. Tana keentay inuu muxuu ahaayey uu mawduuci isbedelo. Haddaad eegto meesha emotional baynu hadda ku haynaa, laakiin logicii baynu ka tagnay. Soomaalina waynu nahay oo hadduu qof wax bilaabo waxaynu naqaanaa inaynu baasha toos u dabarogno. Marka ilmaada rayaal way fiican tahay in kacaan la sameeyo, wax dadkii muxuu ahaayey wax u qabanaya loo sameeyo insha allah. Aniguna waxaan rabay hadda idinmana taageersanayn, idinkamana soo horjeedin, laakiin waxaan rabay inaan ogaado qodobadaas inaad muxuu ahaaye haysiin. Hadday qodobadaas helaysaan helaysaan arrimahan aan kugu soo dhigay oo muxuu ahaayey waddankii hadduu wax isbedelo aynu helayno automatically waxaynu ku daba qabanayno, waa arrin aad u wanaagsan. waana soo dhaweynayaa, waxaanu noqonayaa qofka koowaad ee muxuu ahaay loogada soo qaatay sharad la-aan, anoona kharashna ka raadinayn waxba ka raadinaynin, oo dadka ummadayda Soomaaliyeed un muxuu ahaayey danahooda ka fikiraya. Laakiin haddayna maanta inta ahayn intaa wax ka badan mataqaanaa, yacni dad baa foray mid baa fayfa, intaa ka badan ma qaadan karo. Hadda mataqaana immediately miiska wadahadalka fariista hadda heshiiya qaanuunka iyo dastuurkii noo dhamaystira. Yacni haddii dowladdii la leeyahay bareeshar baa ku saaraynaa, waa wax caadi o mataqaana layarti ama Muqdisho ha jooga ama Hargeysa ha jooga mataqaana ama Garowe ha joogo mataqaana dadku waa kugu taageerayaan. Laakiin haddii hadafkaagu uuna intaa hadda sheega midnaba aan ahayn, de balliyon dhalinyar badan baa ina dhegaysanaysa, 700 qof ina dhegaysanaysa, bal hadafkaagii iyo sidii aad wax u mataqaana aad udax u doonayso, bal inaad yarow muud baan kuu galayaaye bal lagu qanciyo waana kaaga bashka waa maadsan tahay.
شر ما هذاك انت هذا بلابين انا هل اري ما ديك راه ولا الكبشكه هي اوكسيني بشكو حكولا يا هي نكلي يا بشكو شرمو ان ولا هرت نكا بشكا ونكا هدا اولاها بروفيسور ها لو سودرو ان دد كمارتي مسكح دار لو سودرو فكره ده له بشكا وديار شرمو كسو ان هرت نكا دليرادا اه انت ماشي سو غشاي وحف ان هذا الكيسو ما تقانا او برنامج كان كسو هرجيده سو قادلي هذا في عنا شيغي ان سؤالي سنه جواب الربواي مركا انيغو ان هذا برنامج كهذا السؤال او كويتي هرت ديكا وحا واي او وين هدفكاغو مخو يحي اديه شرما اهان هرت برنامج كان دلنيردان يا مغعان ان شرما سا انيغو امين سنهي ان قبو هدف اسي غار او ليهي ما جيرتو een iyo hadaf uu gaar u yeelan karo nin asay waxa wato barnaamijkaas aan wataayo hadafkaas aan leeyahay uu qaata dhahayo ma ahan een waa dhalinyaro isku imaano qof walba fikirkiisa ha dhiibto qof walba dhibaatada uu tabanayo ha ka hadlo qof walba xaaladda iyo waxa nagu darsado waay een adiga oo kale tahdada kamid ahayn barnaamijka nin dhalinyaro tahay oo Soomaali ah oo aan jecelnahay ina barnaamijka ka bid noqoto adiga waa ku gaar een qodobadaada laakiin waxa way waxa raadinayno waa dhalinyaro adoo kale ta ah ayagana fikirkooda inay nagu darsadaan anagana fikirka aan qabna aan dhiibano marka een hadalkii aan ku badalno muhiimada aan ka wataa waxay tahay fikir gaar ah iyo hadaf gaar u yeelan kara ninka dhalinyarada ama jiro ee dhalinyaro isku imaano waxna dhibay aan ka wada hadalno oo hadaf aan ma taqaana aan dhamaanteena ka wada mideysanahay oo isku raacsanahay een ma taqaana aan sameysanay barnaamij waay xal ka horta ee barnaamij ninkan oo xal i doorto ama madaxweyna ahay ama waxa san gaar u wataa uu leeyahay anuu ma jirto saa aaminsanahay marka day sharmaakan gaar ahaantiisu uu ka hadlaya marka ninka dhalinyarada waxa waay intaas oo uga baxaya bashka ee wuuna mahadsan yahay sharmaako wax yar baan ka oranayaa waana ka baxay hoos leen ka degay insha Allah igana raalno qadam mar labaad soo laabtay een iyo anuu malihi yani sharmaako aan dhalinyar maanta malihi yani in office inuu qabtiinu ma taqaana yani dalka hoggaamiyuhu maanta rabaa anuu malihi laakiin sideedaba qofku marka uu barnaamij la imanayo uu raba inuu ummadii ma taqaana wax lagu raaco wax la raba qofku hadafkiisa marka hore inta uu barnaamijka bilaabin in hadafkiisu uu qodobaysan yahay si uu ummadii ma taqaana ummideeyo yani maanta Soomaaliya waa dal mid ka saaba calan gooniye leeyahay dowladii ma midaysna dadkii ma taqaana waa qaybsan yihiin hada midba yar baa wuxuu yiri Bangladesh oo kale Bangladesh waa dal malahan calama gooriya malahan istadeed gooriya dad ma taqaana divided ma ah laakiin ummadeenu waa ummad kala shakisan mid ka saana leeyahay in midkaani waa reer hebel oo kaliya wuxuu u socdaa inuu dowladan hada talada haysa u rido marka si ay taas u baxdo sharmaarka waxa jalaan lahaa barnaamijkiisa inuu dib ugu laabto isagii ragii kale asxaabtiisa aha hada dad walaal yar isagu ma keenay daas ma qofkii magaca keenay wax macnaheedu ma sameeyayso ujeedada laga leeyahay haday tahay in Soomaali la mideeyo oo hadda meesha aan ku suganahay meel ka fiican inaan gaano haday tahay that is a point that's a matter of mission sami marka shabaak waxaan ku leeynaa deero hadii aad rabto inaynu ma taqaana maanta meesha aan joogno aynu hore uga talaabsano bal dib ugu laabo barnaamijka dib u soo cusboonaysi hadafyo cusub oo umada Soomaali iska wada dhaxarki karto meel dhaxa eeneena ma taqaana ama noqoto in cudud ciidan oo umada Soomaali ah dhayna Soomaali ah noqoto ma taqaana nimaga khawaarij inaan soo xiribtiro dagaalka la wada galo ama ha noqoto si financially inaan dhaqaale ahaan uga qayb qaadano ama ha noqoto inaan dawladda pressure ku saaray maamul goboladii inay ino dhameystiraan dastuurka iyo qaanuunka iyo wixii ay hayeen si 4.5 ka halka ay nooga haro ummadu qofka ay raban halka ay ku doortay haday tahay qof kasta waa kugu taageeraya hadalkaagu waa hadal cad oo ummadu soo midkaana u dhaxeynaya intaas ma taqaan ayaa kugu ku oran lahaa oo ku yaari opinion ka ku sheegi lahaa dayarta kan lama taqaan waqtigooda si waraay salaamay assalaamu alaykum wa maasan tahay barnaamijka inta uu yahay horta adaab hadda sheegay ma fahantay wuxuuna hadda dhisan yahay waa laba isbuuc kaliya ta hatta ma gaarin so marka barashar ba hadda culaysana la saaray so wixii waa wadnaa bashko adoo kala maanta barnaamijkan inta hadda aad sheegtay inta qortid ba ka hadli karta inta barnaamij ku soo biirtid ba ka hadli karta mulkiyadiisa yeelan karta adaa iska leh adaa ka hadli kara adaa u doodi kara waa wax guud wax gaar ah ma aha wax aan leeyahay ma aha wax aan wax ku raadsanayna ma ahan fahmisa so marka bashko waxaan filayaa jawaabtaadi su'aasha ay weydiisay adiga uun baa fikradana naga siiyay waa maadsan tahay adiga uun baana ku darsan kara kuna biiri kara haa waana jaclaan leen walaal maadaama in dhalinyar Soomaali ah tahay een wax badan oo anaga naga maqro aan ma taqaana in haynin ina haysid laga yaabo ina naga fikrad wanaagsan tahay waa laga yaaba
marka inaan naga bidhoqoto ma taqaanaa oo aad fikradaadana nagu darsato haddii wax naga qaldan yihiin aan noo sheegto barnaamijka ilaa maadaama uu mid public yahay waa jeclaan lahayn walaalka marka wakaasaa oo saan kuu sheegayba fikir nin u gaar ah oo ma jiro oo ma taqaanaa inuu socdo la rabo ee dhalinyaro maxaa naga qaldan waayo muhiimadda inta isku imaano inaan wada tashanno nama yaho aan wax qabsanno cid wax noo qabataan jirin marka dhalinyaro aan isku imaano ma taqaanaa aniga maanta waxaa laga yaabaa inta meesha saaran kan ugu fikrad xun inaa ahay marka keligay waa hadlaya haddaan dhaho ama fikirkaygan dhiibanaya ah laigu qaato wax soconaysa maahan marka dhalinyarada meesha saaran oo dhan qof walba fikir buu qabaa uu ka hor imaan karaa wuuna taageeri karaa marka aan wax qabsano aan isku imaano fikirkaagana muhiimu noo yahay ma garanaysaa una sheeg sharmo dee dhalinyartii brofesorada hadda la sheegay inaa u baahan nahay haa brofesoro u baahanaysaa kaa dareemeyna adiga laftirkaagu aqoonyahan baa tahay yaa oo nin mataqaana aqoonta wax in la bartaa keliya maaha codkarnimada laftirkeeda waa aqoon ma fahanta bashko nin hadda meesha ku jiray baa wuxuu yiri hadda brofesoro ma leedihiin buu yiri ma fahanta bas anaguna ma lihiin weli maana kusoo daran marka bashka saaxiibka soo dhow waa kusoo falowgareeyey marka insha allah brofesoro sheekhiya yiri culimo ma ku jiraan buu yiri maasantiin hoosba aadaya shabaakow hadda haddaynu boqol orma garow ama fudlan aynu ka saara saddex boqol waa beri soo galeysa because xaduudaheennii ma taqaanaa dowladnimadeena inooma dhammaystira marka intaynu isdaalin lahayn bal arrimaha dibaa ugu noqono dhalinyarta kale hoos fadhidana soo qaba insha allah hadu ilahi raado maanti guul baa idin rajeynaya insha allah waana kusoo falogna insha allah horumadii maa aigana way bartan hadda commentidaad soo qorqoraya sadogi assalaamu alaykum salman kabo sida salman sida asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu dhammaantiin waana salaamay dhalinyarada soomaaliyeed sharma boy iyo sharma hill walaal iyo dhalinyarada ku jirta meesha laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo mid waa qodobo waa aad baan ugu taagarsanahay fikirkan oo kacdoonka midda kale dhalinyarada soomaaliyeed baan la hadlayaa dhalinyarada soomaaliyeed waxa dhimanaya waa iyaga waxa tahriibaya waa iyaga oo dalka cararaya waxa la dilaya oo qabiil loo adeegsanaya waa iyaga waxa oo shabaab laga dhigaya la qarxinaya waa iyaga fikirka laga bedelayo dhibaatadu waxay haysato kuwii shalay liida lagu qarxinayay anugu waan joogay ilaah iga badbaadiye waa dhalinyaro maxaa yeeda ii sheeg dhibaatada waxa ku dhacaysa waa dhalinyarada soomaaliyeed marka dhalinyarada soomaaliyeed inay kacaan oy aayahooda ka tashaan aada ayaan ugu taagaarsanahay ninka sharma arkaaha laakiin